kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan halkani waa Topson TV aniguna waa Ismaaciil ayaan leh ku soo dhawaada warbixin aan idinkaga diyaarinay xiisadda Shiinaha iyo Mareykanka oo u dhaxaysa oo cirka isku sii shaqeyrtay Ramadaan Mubaarak ayaan idin leenahay marka hore Shiinaha ayaa sheegay Mareykanka in uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo nooc kasta oo dagaal ah kadib markii uu ka soo horjeestay canshuurta ganacsiga ee ka sii kordhaya madaxweyne Donald Trump oo canshuurta sii kordhiyay labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa ku dhawaaday dagaal ganacsiga kadib markii Donald Trump uu ku soo rogay canshuur badan dhammaan badeecadaha Shiinaha ayaa si degdeg ugu argoostay isagoo 5% oo canshuurta ku soo rogay badeecadaha beeraha ee ugu yimaada Mareykanka haddii dagaalku yahay waxa Mareykanku doonayo ha ahaado dagaal canshuureed dagaal ganacsi ama nooc kasta oo dagaal ah waxaan diyaar u nahay inaan dagaalano ilaa dhamaadka ayaa lagu yiri qoraal la soo dhigay barta X ee safaaradda Shiinaha ee soo xiganaysa bayaanka dawladda ee talaadadii shalay waa qaar ka mid ah hadaladii ugu xooganaa ee ilaa hadda ka soo baxay Shiinaha tan iyo markii Trump uu noqday madaxweynaha waxayna ku soo beegmaysaa iyadoo hogaamiyaal ay isugu yimaadeen Beijing si ay ugu qayb galaan shirweynaha sanadlaha ah ee golaha shacabka qaranka Arbacadii ra'iisul wasaaraha Shiinaha Li Qiang ayaa ku dhawaaqay in Shiinuhu uu mar kale kor u qaadayo qarashkiisa difaaca 7.2 sanadkan wuxuuna ka digay isbedelada aan la arkin qarniga ee si xawliga ah ugu socda adduunka oo dhan kororkan ayaa la filayaa wuxuuna la mid yahay tirada lagu dhawaaqay sanadkii hore hogaamiyaasha ku sugan Beijing ayaa isku dayaya in ay fariin u diraan dadka ku nool Shiinaha in ay ku kalsoon yihiin in dhaqaalaha wadanka uu kori karo xitaa haddii ay jirto khatarta dagaalka ganacsiga Shiinaha waxay xiiseynayaan inay muujiyaan sawir ah inay yihiin dal xasiloon oo nabad ah taasoo ka soo horjeeda Mareykanka kaas oo ay Beijing ay ku eedeynayso inuu ku lug leeyahay dagaalada ka alulsan bariga dhexe iyo Ukraine Shiinaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu rajaynayo inuu ka faa'iideysto ficilada Trump ee la xidhiidha xulafada Mareykanka sida Canada iyo Mexico kuwaas oo sida kale uu ku soo rogay canshuuro dheeri ah khudbadii ra'iisul wasaaraha ee Beijing Arbacadii waxa ay xooga saartay in Shiinuhu uu sii wadi doono furfuritaankiisa iyo rajada uu ka qabo in la soo jiito maalgashiga shisheeye oo badan ee dalkiisa Shiinuhu wuxuu xilli horeba xoojiyay in ay diyaar u yihiin inay aadaan dagaal dhamaadkii bisha October madaxweyne Xi ayaa ku baaqay in ciidamada xoojiyaan diyaar garowga dagaalka iyagoo saameynaya tababaro military agagaarka istiraatiijiyadda Taiwan ee gaarka ah isku maamusha laakiin waxa jira farqi u dhaxeeya diyaar garowga military iyo diyaar u ahaanshaha in la galo dagaal safaaradda Shiinaha ee Washington oo soo xiganaysa bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee ku qornaa Ingiriiska maalmo ka hor kaas oo sidoo kale Mareykanka ku eedeeyay in Shiinaha ku dhaliilayo soo galitaanka doorkooda finance arinta finance waa cudur daarfur oo lagu kordhinayo canshuurta Mareykanka oo soo jiidin doonta halkaas ay idinku celiyo dhageystayaal arinta fani waa cudurdaar fudud oo lagu kordhinayo canshuurta Mareykanka ee soo dejinta Shiinaha ayuu yiri afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha
cagajugleynta nama cabsi gelinayso innaba haddaanu nahay Chinaha xiriirka Mareykanka iyo Chinaha had iyo jeer waa mid ka mid ah kuwa ugu muranka badan adduunka saraakiisha Beijing ayaa rajo ka qabay in xiriirka Mareykanka iyo Chinaha Trump uu ku bilowdo bilow wanaagsan kadib markii uu ku casuumay Kiev caleemasaarkii Trump ayaa sidoo kale sheegay in labada hogaamiye ay yeesheen wicitaan telefoon oo weyn maalmo yar ka hor inta uusan galin aqalka cad wararka kale ayaa sheegaya in labada hogaamiye lagu waday inay yeeshaan wadahadallo telefoonka bishii tagtay taas oo aan dhicin Shiinuhu waxa uu haystaa miisaaniyadda militari ee labada ee ugu weyn adduunka taas oo dhan $245 bilyan balse aad ayay ugu yar tahay tan Mareykanka Beijing waxa ay ku bixisaa 1.6 GB ciidankeeda taasoo aad ugu yar Mareykanka ama Ruusiya sida uu qabo macadka cilmi baarista nabadda ee Stockholm si kastaba ha ahaatee falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Shiinaha uu hoos u dhigayo qadarka uu ku bixiyo difaaca Ismaaciil Thompson TV Muqdisho